أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسر دوالا ورقا هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمقا ميسو قليسو قدوبة حساسية اينا سو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية ورار كي يوغو دنبيي ورار كي لغو قادي حيرادة حالانا إيا قرون كآدن عده شمقف أو أجانب أهي أو لغو دلي ورار كي حالانا حلبان مهد سلاد دو دكت دي قود داري دوهاني محمد عبدالله فرماجو اسلام مركاسين الشيغي ان لغا بدباديو في الله صوماليا دالكا اي امدا صوماليا انكو هر رأي او غيران لحقف ايا لحقيجي اني كو دنتين ويرركي الشباب ايكو قادين حيرادة حالان اي مقالد مقدشة سيدا اي حقيجيين بوليسكا افاينك بوليسكا قاشان لعبد فتاح آدن حسن ايا شيغي ان لحظة قف ايشان كميد ايهين اجانب اسلام مركاسين او كجرو اسكري كتيرسان عيدا مدى امي سوام قفك لحادنا او ياي صومالي وحاو انتاسي كدري ان داد كدنتي اي سيدو كري كجرين تاببرا يالك عاوين ياي دولة دادين عطا وبركا قرح يدا بلسيما اوسان شاعين دلالك ايكا كليمادين افاينك اياي شيغي ان ويرك اي قادين لابا كميد اي كوحدو الشباب اسلام مركاسين امين كالد دي لي ورر ان لحقيجين اي شيغي ان اي سورة قلتا هاي ان رقا ويرك فولي اي قاريين الا افر قفوت خرقا ويرك جيستي ايا وحالا شيغي ان اي وطين كاررك اي ديغا اسلام مركاسين دريسك عيدا مدا اي كل بسناين خسارة ايا لغا عبسي قبا انو انتاسي كبتا وحانا ويرركاني او اي شيغتي الشباب ونقون ايا كي اوغو قسارها بدنا ee ay ku qaado xeerada xalane oo ah halka la sheego inay ugu amni badan tahay dalka Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Muqdisho weerarkani ayaa dhaliyay hadal hayn iyo shaki xoogan oo ku aadan sida loo soo abaabulay maadaama lagu beegsaday xero si weyn amnigeeda loo ilaaliyo xaalad kacsanaan ah ayaa saacad ka dib laga dareemay waxaana halkaasii saacad ka dib laga maqlayay gudaha xeerada xalane xabado aad u xoogan si kastaba ha ahaatee qasaaraha ayaa la leeyahay way soo badan karaan dina akale xilliban mahad salaad oo kamid ahay baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in weerarkani uu saameeyay duulimaadyadii gudaha iyo dibadda in muddo ahna wax duulimaad ahi aysan duulin shan sano ka hor hangarkii afisyoone lagu doortay xukunka dalkana lagula wareegay ayaa maanta xabad ka dhex socota duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ayaana mar qura istaagay ayuu qoraalkiisa ku yiri xilliban mahad maxamed salaad waxaa kale uu weerar afka ay ku qaaday maamulka dhowaane farmaajo isaga oo shaaciyay inay ayaan darro tahay in howlkii lagu doortay shan sano ka hor ay maanta ka dhacayso rasaas xoogan iyo weerar rag ajaanib ahna lagu dilay dhowr iyo toban sano meel shabaab weligood aysan imaanin ayay maanta ka dhex dagaalamayaan farmaajo dal iyo dad midna lagama dhaxli doonee ee hambada hartay ha laga badbaadiyo ayuu yidhi xilliban mahad salaad si kastaba ha ahaatee taariikh xumo iyo sumcad xumo ayuu u soo jiiday ummadda iyo dowladnimada soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee shabaab waxaa laga filan karaa in iminka ay filo soomaaliya ku soo daataan isla markaasina ay ku dilaan siyaasiyiin xildhibaano wasiiro xataa ajaanib fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media weerar xoogan oo lagu qaaday xeerada xalane iyo qasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay kow iyo toban sano kadib ayaa iminka xeerada xalane ama teendhadii lagu qabtay doorashooyinka ka dagaalamayaan ururka al-shabaab faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo ay koox ka tirsan ururka al-shabaab ku qaadeen xeerada xalane oo ku dhex yaala garoonka aadan cadde sidoo kalena ay degan yihiin ciidanka amisom rag hubaysan ayaa la sheegay inay garoonka ka soo weerareen dhanka marina gate iyaga oo qarax la beegsaday kontrool ku yaala halkaasi oo laga galo garoonka diyaaradaha caalamiga aadan cadde iska hor imaad u dhexeeya kooxda weerarka qaaday iyo ciidamada ammaanka ayaa haatan ka socda xarunta eeyaha tababaran ee u shaqeeya sida askarta oo kale kuwaasi oo lagu baaro waxyaabaha qarxa sidoo kale wuxuu weerar ku gaaray xafiiska toyota ee eska dhanka kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani waxayna shaacisay in ay toogasho xoogan ka sameeyeen gudaha xeerada xalane sida ay andalus baahisay ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay walow taliska booliiska ay ka hadleen xaaladda goobta ayaa aad u kacsan waxaana isa soo taraya macluumaadka laga helayo weerarkaasi oo khasaare xoogan geystay si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa la yaabay in xerada xalane oo aad loo adkeeyay iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aaggaasi inay weeraraan ururka al-shabaab isla markaasina khasaare xoogan ay gaarsiiyaan ilaalada amisom dhinaca kale taaliska ciidamada booliiska soomaaliya ayaa faahfaahin hordhac ahay ka bixiyey weerarka culus ee barqanimadii maanta lagu qaaday xeerada xalane ee magaalada muqdisho kaas oo geystay khasaare leh
dimasha iyo daawac afayeenka booliska oo uu hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in weerarka ay qaadeen laba ka mid ah kooxda al-shabaab ayna galeen xero u dhow garoonka diyaaradaha aadan cadde Cabdi Fitaax Aadan Xasan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xeerada Marina Gate sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan uu wali socdo baaritaano iyo howlgallo isla markaasina uu faahfaahin dib ka soo bixin doono xaaladda ayaa wali aad u kacsan waxaana rasaas laga maqlayaa gudaha xeerada xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM sidoo kalena ay ku yaalaan safaarado waaweyn oo caalami ah kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani waxayna dhankeeda shaacisay in haatan ay toogasho ka socoto gudaha xeerada xalane sida ay baahisay daacaddaasi weerarkani ayaa dhaliyay hadalhayn iyo shaki xooggan oo ku aadan sida loo soo abaabulay maadaama lagu beegsaday xero si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo xildhibaano iyo siyaasiyiin hore ayaa la yaabay weerarka iminka ururka al-shabaab halka ay ku qaadeen maadaama 12 sano ka hor la sheegay in halkaasi ururka al-shabaab laga saaray amnigeedana uu aad u adkaa si kastaba ha ahaatee xaalad kacsanaan ah ayaa weli laga dareemayaa khasaaraha rasmiga ahna weli maysan shaacin booliiska ibniisi iyo ahalka hoosana oo tacsiinayna ilaahay idinkiisa waxaan lagu duceynaa in ilaahay jannatul firdowsa ilaahay uu ka waraabsho jannadi ilaahay uu ka waraabsho su-aasha iyo safaraadkuna ilaahay uu u fududaayo ilaahay idinkiisa anakana gadaashiisa ilaahay uusana filmayna intaasaan ku duceysayna waxaan kaloo ku duceynaya dalka iyo dadka nabad kalaha noo yeelo iyo diinta waraabsho ahay sidoo kale inta allah noo soo baxsho diinkan iyo kuma akayna nabada intuu kamid ahaa jabay urgiisa nabadda lagu gaari jiray iyadana xumadaha laamiin ilaahay idinkiisa dabanool nahay waa noo socdaa saasaan ku ducinhayaa gudacsanada allah ka aqbalo allahna noo soo dedejiyo muraadkeenna iyo muraad muslim inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridan cadanta leh ee ku timid sheekheena weynaa sheekh shariif sheekh muxudiin allah u naxariisto waxaan leenahay maaragtay qabrigiisa kheyr allah ka siiyo sheekha taariikhdiisa haddaan in yar ka taabanno wuxuu ahaa caalim diinta fidiyo oo ka soo qayb qaatay maaragtay fidinta diinta islaamka ilaa uu hadda uu geeriyooday sheekha wuxuu hayay xir fara badan runtii xirtiisa waxay joogaan soomaaliya daafaheeda meel walbay joogaan meelo badan ayay wax ku sii baraan culammo waaweyn ayagoo ah kutubada akhriya oo maaragtay iyo dugsiyada madaarista jooga marka waxaan leenahay sheekha cilmiga uu ka tegey dadka uga tegey cilmi naafac allah uga dhigo isagana sadaqatul jaariya allah uga dhigo qabmuddii u socoto joogtada ugu socoto allah ka dhigo waxaan leenahay awlaaddiisaan u tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeedaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan culammada soomaaliyeedaan u tacsiyeynaynaa maaragtay gaar ahaan qoyskii hoose uu ka dhashay maaragtay iyo awlaaddiisa iyo aqrabada hoosean waxaan leenahay allah u naxariisto sheekheena allah u naxariisto waa naga wada dhintay qabrigiisa kheyr allah ka siiyo maaragtay inta ka dambaysana waxaan leenahay ilaahay cimrigooda ha dheereeyo allah barakeeyo awlaaddiisa iyo qaraabada inta ka dambayso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka